Okay, bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Waxa aynu maanta ka hadli doonaa haduu eebe yidhaahdo an occupation of a ruler communities in the Horn of Africa. And really, this topic is a very interesting topic according to the other topics that we have seen before. And topic aad iyo aad u fiican. And wuxuuna hoos imanaya chapter kii loo yaqaanay resource and economic activities. I'm sorry, gane. Ayu chapter kaas hoos imanaya topic gani. Haddaad casharkii hore la socotay, waxaanu ka soo hadalnay mineralska iyo macdanaha ku jira Horn of Africa. Maantana waxaan eegnaa maantana ruler kiban eegna oo noqonaya Allahumma salli ala Muhammad ee reer miyiga dadka ee degan countryside ka degan and outside ka degan hadaan maqasho ruler community mainly were people in the outside the city ama outside the town dadka degan magaalada dibadeeda koornaheeda marka waa meelaha ay ka imaadaan economic activity ku badan waa meelo ka dhaco waxa kamid ah for example oo kale waxyaabi loo baahan khayraadkii haday noqoto livestock production haday noqoto agriculture ki tamaan waxyaaba soo dhan and rural communities ka ayaa ku shaqul leh rural community ayaa ku shaqul oo ah dadkii macnihi dadkii miyiga degana ayaa waxa soo production ah ku shaqul leh hadaba and waxaynu insha Allah aynu eegi doonaa aynu maanta aynu eegi doonaa sida ay rural communities ku economic activity ga ay ugu shaqo leeyihiin and objectives ka hadaba casharka maxaa laga baahan yahay inaad ka barato topic-kan objectives ka topic-kan laga baahan yahay waxa weeyaan in the bubble is ardaydu will identify waxa ay cadeyn doonaan oo ogaan doonaan the geographical areas eriyooyinka juqraafi ahaan taasoo where the different ruler people live halkay ku nool yihiin dadka kala duwan ee macnaha reer miyigu ay ku nool yihiin ayay ogaan doonaan and work ayay shaqadooda according to their occupations iyadoo loo eegay shaqadooda and you will also identify the geographical areas where the different ruler people live and the work occupation to the dead occupation area okay and waxa aynu imika bilaabi doonaa casharkeen the occupation of a rural community maxay noqonaysaa the occupation maxay noqonaysaa shaqooyinka the occupation is shaqooyinka of a rural community bulshada reer miyiga shaqooyinkoodu waa maxay bulshada degan and magaalada and muxuu ahaa wixii magaalada ka baxsan bulshada degan aan deganayn towniska citieska aan deganayn muxuu noqonayaa shaqooyinkoodu in the Horn of Africa haddaba markaynu ka hadlano de adduunka dhan rural communities ku waa millions of rural communities ba jira de billions of millions laakiin nagu maxaan ka hadlanaa Horn of Africa aanu ka hadlanaa geeska Africa dadka rural communities ka dadka reer miyiga ee geeska Africa degan shaqooyinkoodu waa maxay u badan yihiin maxay qabtaan occupation maxay qabtaan what they do maxay qabtaan oo ay qabtaan baan eegnaa okay can be classified as saddexdan wuxuu bay qabtaan dadka miyiga degan ama waa pastoralism ama waa cultivation ama waa fishing waa saddexdaas ama waa pastoralism oo waa dadka muxuu ahaa kas waa xoolo dhaqato pastoralism waa maxay xoolo dhaqato weeyaan ama waa xoolo dhaqato ama waa cultivation oo waa dad wax beerta agriculture ama waa fishing oo waa kalluumaysato
وصدح لاسو وين صدح لاسو مو باستراليزم شقو أدان كل هذا occupation of a ruler community ده كان معنيه رميجا شقو ينكون ومحي أدان كل هذا محي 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 بقى قبطان ومحي واحد أوران صار ديو وباستراليزم وواحد رقته أن أما وا cultivation ده كشقيه بيرها يا كالتشر كويان أما وا fishing وده كشقيه محي خلوه ميسقى صدح لاس شقو أي بدنك كقبطان dadka degan miigu okay in the exam I will gonna ask you what is the occupations of rural communities in the Horn of Africa you have to say that is three pastoralism cultivation and fishing saddexda waxaan ka shaqeeyaan either they are pastoralism they keep a livestock either they are cultivation or they are mainly involved what we call agriculture or either they are fishing and they are taking resource of fish resource from the sea so that's the mainly what we call the occupation of a rural area okay we will continue what fan istihlaq dubiyan dad imika baad si fiican la socoto qodobka baad aan eegno qodobka koowaad oo ah occupation is of a ruler and people shaqooyinka dadka ay qabtaan miyiga degani ko waxaan oranay waa pastoralism oo xoolo dhaqato most of the people dadka dhamaantii in the rural area degan miyiga in a horn of africa ee geeska africa are pastoralists waa xoolo dhaqato and they depended on waxay ku tiirsan yihiin their livestock xoolahooga ay ku tiirsan yihiin maxay ku tiirsan yihiin noloshooda maxay ku tiirsan tahay xoolahooda ku tiirsan tahay okay waxaan oranay occupation ka shaqada ay qabtaan ama waxyaabaha ka shaqeeyaan dadka reer miyigu waa saddex pastoralism ba ayaa number 1 ahayd waxaan ugu xigtay alaam saaxiib ahmed in cultivation oo ah beerihi iyo qodalkii wax qodashadii waxaan ugu xigtay saddexaad ah oo isna trigger inoo noqonayay and fishing imiga waxaan eegnaa pastoralism hadaan ku raawo waxa pastoralism waxa oransa most pastoralism wax kala maaha pastoralism waa dhaqida xoolaha iyo ilaalinta xoolaha most of the people dadka ku leeyahay dadka badankooda ee degan in a rural area in dhulka miyiga ah ee in a horn of africa geeska africa are pastoralists waa xoolo dhaqato and they depend in maxay ku tiisan yihiin their livestock xoolaha ku tiisan su'aalaha aan kale imika Soomaalidu waa la mid Soomaalidu maxay ku tiisan tahay xoolaha nool bay ku tiisan tahay they rare waxa ay dhaqaan maxay dhaqaan sheep bay ka dhaqaan sheep ku waxa weyn arigi cows bay dhaqayaan riyihi bay dhaqayaan cattle lo'di bay dhaqayaan camel bay dhaqayaan oo ah muxuu aha geeli ay dhaqdaan ha they rare waxay dhaqaan ilaaliyaan weeyaan ama ay dhaqaan cow sheep cows cattle and the camels they live on the milk waxay ku nool yihiin caanaha and the meat iyo hilibka of the livestock xoolahooga waxay ku nool yihiin badanka caanaha ay ka helaan iyo hilibka ay ka helaan xoolahooga ayay ku tiirsan yihiin ayay ku nool yihiin marka ay caanahi ay ka helayaan xoolahooga maxay sameeyaan qaybna way isticmaalayaan as a consumption bay noqonaysaa qaybna maxay noqonaysaa qayb kale maxay noqonaysaa maxay ku sameeyaan waa sale or for commercial wala way iibinayaan okay caanaha iyo hilibka wakaas qaybna way isticmaalaan iyaga isticmaala qaybna way iibiyaan of their livestock xoolahooga their occupation is hadaba shaqada ay qabtaan is mainly badana waa looking waa inay eegaan after their livestock waa inay eegaan xoolahooga waa inay ilaashadaan shaqadooda ugu badan taa by searching iyagoo u deeyay xoolaha for a water maxay xoolaha u deeyayaan biyo iyo pasture iyo dalag pasture waa grass waa cawskiide
حيقو ديديه بيو يو دلق وحي حوله عنان هذا بقى أرض يو إن هذا كله هذا حوله على دقضة محاكمة ده محاكمة ده شيب كوتيس كتل عن كمال سبا كمدة أوكي باستوريزم كوح كلامها وكيبين لايف ستوك أما ريري لايف ستوك إلا أنت حولها ويان يا دقيت حولها ودقيت حولها هذا بقى أنو أجنو ديلي فون وحي كنو ليهم محانا ورناي محان صور نوحي كنو ليهم the milk and the meat the milk وحي ويان عانها أي كهلان and حولها إيه the meat إيو هيربكي of their livestock إيه حولها their occupation is هذا بقى الشقادة قبطان is mainly بدن كوحي ويان looking يوغو إيجي looking after يوغو إيجي their livestock حولوه يوغو إلاشان إيجان ويان by searching for water يوغو ديدي يبيو and the pasture وانتا سوشيغني ويان وانتا س okay قدو كلاد بوز فهنت ما نملاني and they usually make their utensils from the trees بدن كا they usually make utensils from the trees بدن كا محا يستعمالين حولوه مركا they waxay isticmaalayaan geedihi iyo grass cawska ay isticmaalayaan and also make their shelters from what they are available in the environment sidoo kale waxay uga dhigayaan xoolaha guri waxay uga dhigayaan oo shelter uga dhigayaan waxyaabaha ku available in their environment waxyaabaha ku diyaarsan deegaankooda ay uga dhigayaan shelter oo waxay u sameeyaan xeer yar oo ay maartay xooluhu ku jiraan These people that can or how the people that they are, pastoralism they are happy. What that, but not that happy. And broad, kuna ganasan their lifestyle. Now let's show that I mean he is a see. What that who ganasan or an hand and then the person ma. What that how the they are pastoralism they are that can no social, economic, and political service. Available in a most of rural area. There are maladakani no social mala waxyaabaha arimaha bulshada waxyaabaha economic dhaqaalaha iyo political siyaasadahan waxyaabaha siyaasada service ka adeegyada arimaha bulshada adeegyada dhaqaalaha adeegyada siyaasada available kuma aha in the most of a rural area badana meelaha miyiga laga mahelo way meelaha miyiga salaahan oo kala de ekneeg marka laga hadlayo meelaha miyiga bangiye ma jiraan wad faanti social marka laga sheekeynay meelaha miyiga meela dhaqaatiiro hospitaal badan laga helayo political service male meelahiisa sida malo macnahiisa siyaasad ahaan and partiski iyo xisbiyada iyo politically saameyn badan kuma laha oo de macnahi male xafiisyo iyo xukuma le marka meelaha hadda aragto waa underdeveloped and rural areas kuma aha meelo horumar badan laga sameeyo dadka ay horumar badan sameeyeen wasaas laakiin dadku waa dad noloshooda buruur ku ah oo ku ganacsan oo nolosha ilaahay siiyay maaha dad ku neejabsan dadka miyiga waa dad ganacsan oo waxay iska isticmaalayaan xoolahooga iska dhaqanayaan wixii xoolahooga soo baxa haday noqoto alaam salaam xamed hilib iyo caana iyo wixii ay ka helaan xoolahooga iska cunaan waxna way iibiyaan waa dad fari buruura وهذا الآن معنيه إنه تبصرين إنه فري هبية قلب كاسب إنه شيء أوكي السلام عليكم ورحمة الله ما سنتين إن شاء الله واحد رجيني عشر كنا واحد صور دقيس لا ديسكي سي جوجل كلاس فروم كا هل كاك إيه إن شاء الله كنا صور شقية وحي السايمنا إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته